Amtel oo ah shirkad isgaarsiineed oo qayb ka noqonaysa xawaaladda Amal Bank ayaa soo bandhigtay adeeg telefoon iyo internet casri ah, iyadoona xafladda ay ku soo bandhigaysay ay ka soo qayb galeen bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ka tirsan xawaaladda Amal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta Amtel, Yacquub Maxamed Ciise, ayaa ka warbixiyay waxa ay qabanayso shirkadda isgaarsiinta Amtel, isagoona soo hadal qaaday inaysan wax asuumaada u sameyn ka soo qaybgalayaasha xafladda, taasina uu ku sababeeyey inay qarashkii ku bixi lahaa casumaadda ay si mutadawacnimo ah u gaarsiinayaan walaalahooda abaaruhu saameeyeen. Maanta halkan waxaanu ku soo bandhigaynaa shirkadda Amtel oo ka mid ah shirkadda Amal Group. Shirkaddan muhiimadda aanu u soo bandhigayno maanta waxa weeye inaanu waddanka keenno shirkad taleefoon oo tayo leh, internet tayo leh. Maxaan ku arkaa kii lacagta lagu isticmaalayay dhan walbaba leh ayaan maanta ku soo bandhigaynaa maxaan ku arkaa xarunta Muqdisho. Xarunna waxa u noqonaysa magaalada Muqdisho ayaa shirkadda tan u noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Waxyaalaha ay keeni doonto sida haddaba inii sheegay waa taleefankii oo dhammaystiran, waa internetkii, waa kii qaybta xawaaladda, waa qaybtii maxaan ku irahdaa kii lacagta lagu shubanayay, kii lacagta la isugu dirayay, kii biilasha lagu bixinayay. Wax kasta oo shirkad taleefoon ay leedahay ayaan rabnaa inaanu maarta la nimaadno. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qayb galay daahfurka shirkadda isgaarsiinta Amtel, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Amal iyo kooxdana waxaan ku soo dhaweyneynaa shaqo wanaagsan, waan taageersanahay, waan soo dhaweyneynaa shaqo fiican inaan noo qabatiin baan rabnaa. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ammaan iyo dhiirigelin u soo jeediyey madaxda shirkadda isgaarsiinta Amtel, madaxa shirkadda Amal Bank faraca Muqdisho Sheekh Cabdiweli Muuse, iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: Hawshaas uu gudoomiyuhu uu ballan qaaday inta oo abaaraha lacagtan oo ugu talagalay meeshan mooye wax ka badanaa la rabaa insha allahu tacaala haddii la yiraahdo oo Amal Bank iyo Amal Express iyo waxa weeyaan iyo Amtelba insha allahu ay ku bixin doonaan. Waan looga fadhiyaa Amal, waana soo dhaweyneynaa Amtel qoladan maxaa hadda cusub ka baniga cusub oo Amal maxaa isgaarsiintiisa. Waxaan rajaynayaa hadda ma dhahayo muxuu ahaaday intaasaan ku darsanaynaa gruubyo badan oo ogol baan ogahay inay muxuu ahaaday maadaama isgaarsiinta hore ay najaxday kanna inuu najaxo aada loo rajaynayo. Waxaan leenahay lacagtaanna waa ku darsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Bashiir Cabdixiir ee Honkaybal TV, magaalada Muqdisho.